socdaalkan xilibanada ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedka galmudug ay ku mareen deegaanno badan ee dhaca bariga fagaa gobolka midug ee bartamaha Soomaaliya ayay u kurgalayeen xaaladaha nololeed ay wajahayaan dadka iyo dunyada ku nool deegaanada miyiga ah ee ku yaala bariga fagaa gobolka midug mas'uuliyiinta ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshada ku nool deegaanada xeer dahab ceel dibir budbud afar waaqo madargali madarseed iyo sidoo kale dhuure iyo xiingad oo ka wada tirsan bariga gobolka midug ee bartamaha dalka qaar ka tirsan bulshada deegaanadaas ayaa tilmaamay in iminka ay wajahayaan xaalado adag oo salig u tahay abaarta waqti ka jirtay dalka waxaan tilmaamaynaa xogaa baahida waddanka ka jira wadada waa mid aad ma aragteen oo kale xateen dawlad haday tahay iyo hay'ad haday tahay wax biyo gelina oo waddankaas badaas iyo u dhaxeeya iyo gaalka ayuu oo aan leenahay oo ama hay'ad sheeganayso ama maamul sheeganayo ama dawlad sheeganayso oo soo maray ma jiraan dadka meesha fadhiya dhammaan wuxuu hadda u yariyaa u maaragtaa kugu muuqdaa inay yihiin yaryar dhammaantood waa taariikhyahanno wayna qori doonaan waa dadkii ka soo jeeday cabdullaahi ciise waa dareemi kartaa maantan ugu ka horeysa waraaqdaas aan kuu dhiibanay waxaa ku qoran waxaan kaa rabnaa sidaa ay u qoran tahay mid kasta sidaa wax uga qaban kartid isla haddaba inaad noo sheegtid amase telefoon baa kusoo qornay telefoonkaasaa ugu soo sheegtid intii wax ka qabadle kale iyo intii maaragtaa ka qaadasho kale waqti dheer oo waddankani abaar uu ka dhacay ayaa lasoo maray welina abaartii way jirtaa dhulkan hadda muddo sanad iyo xoogaa ayaa roob ma qaban dadku hadda meeshan waa ka guuray meelo badan oo fogfog ayuu u roob raacay abaartu marka dadkii way saamaysay duunyadiina way saamaysay duqanimo ayaa iska jirta waddanka sidaa ula socotaan meeshan ilaahay wuxuu noo suurageliyey bandarseed markii la aasaasay awalan waxaa dhidhibada u aasanay inaan magaaladii si iskaa wax u qabsaa in lagu aasaaso oo dadku nin xoog keena iyo nin gaari keena iyo nin shamito keena oo magaaladaas in la aasaaso ayaa magaaladan aasaaskeedu ahaa waxaan rabnaa maantay inaad nagu sharaftaan oo dhulkaas qayb ka qabataan oo dawladda soomaaliya iyo dawladda galmudug u qabataan yaa oo la yidhaahdo xildhibaanadii intaasoo dhul ah toban boos oo been afartana oo afar lagu dhuftay waa afartan boose ma ogta intaa dawladda soomaaliya u qaban inaad tirahda waa inka rabnaa oo intaas aad calaamad dheer iyo nooga dhigtaan waxaan markaa sheekhayga aan ku wareejinahay warkii waa ku dheeraaday waxay kaloo degmadaani leedahay xaruntii degmada oo adduunka aad joogtaan waxay leedahay maqaayado waaweyn oo ganacsigu laftigiisa adduunku waa ka xisaabtamaayo ganacsiga laftigiisa adduunku waa ka xisaabta iyo tukaamo waaweyn oo baqaaraa oo qaymihii gaalkacyadoo kale wax lagu godo intaas cabdiraxmaan cagaweyne oo ka tirsan golaha shacabka ee jumhuuradda federaalka soomaaliya xildhibaan maxamed xuseen tahliil cololgeel iyo sidoo kale xildhibaan maxamuud diine oo ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa wadajir u sheegay waxaan rabnaa marka baahida deegaanka sida aad uga hadasheen inaan u gudbinno oo saddexda qodob aasaasiga ah oo nolosha aasaasiga oo ah ay ugu muhiimsan yihiin waxaan rabnaa marka annagoo kaina deegaankani sidii uu ula mid noqon lahaa deegaanada ay dadkaygu degan yihiin an loogu noolaan lahaa inaan ka soo jawaabno baahiyahaas ma dhammaan doonto laakiin waxbaa ka soo jawaabeyna sida xildhibaanada deegaanka hadda la joogo labada xildhibaan ee socda galmudug oo deegaankana aada u dhow warbixintiisu ay muxuu ahaa ay horeyna u sheegeen haddana ay niyadda ugu hayay inaan soo marno ayaan rabnaa inaan ficil loogu beddelo shaqadaas deegaankan galmudug colaad iyo dhibaato badanaa ka socota waa inkaga mahad celinaynaa anaguna waanu idiin dadaalaynaa haddii ilaahay qadaro sidoo kale waxaan inka codsanaynaa ragga dhuura ku haray oo horta diintu waa muhiim dad baa waxay moodeen haddii iskuul dhigta diinta laga baxay waxa weeye waxay ka mid tahay diintu waxbarashada kale gaarigaa la wato irbada qofka la surahayo waa noloshii aasaasigaaydu wey wax hadda diinta laga barbeegahayana ma aha waa geela iyo ariga la dhaqanayay ka mid tahay ninkii marka geel iyo ari dhaqama diintu ka baxay ilaa waatir meeshan qofkaani qof buu cirbad ku midahaya lacab buu ka qaadanaya midda labaadna waxa weeye wasaaradaha ku biyaha leh meeshaan waqtiga hadda la joogo adduunka waxaa la cabaabiyo oo nadiifa oo haddaa la ku roon yahay laga shaqeeyey in magaalada ceeldibir oo xarun weyn oo yaa tom blain leh oo intaasoo la-eg leh oo 19 tuulo leh in ay weydo biyo macaan waxay ku tahay mataqaanaa
عيب بي واحد كنت هاي ما ملكة يه دبان دولة الصوماليات وحنا كعد سنة هنا قلادة عفماتك يه قلادة ما ملكة إنك استوى عن كين الدورنو يعني عباشة يدتك يه واحد سوقرن إن أي سدك دجا مشان بيه يه دولة سوقران وسارد بيه يه باش على حاشي راضي هي تي في قرنك بريق قبل كم دوك